ku dhawaad 5 qof ayaa ku dhimatay tiro intaas ka badan dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray kadib 7 bishan qarax aad u xoogan oo nooca soo boodooyday isla markaana loo yaqaan miinada ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Toonka oo wax yar u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose qaraxaasi ayaa ahaa miinada nooca soo boodooyda waxaana uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah gaar ahaan dad beerilay oo goobta ku sugnaa waxaana la sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen 5 qof oo ahaa dad beerilay halka ay ku dhaawacmeen 10 qof oo ahaa dad shacab ah iyo dad beerilay oo ku sugnaa deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose dadkii dhaawac uu soo gaaray ayaa loo soo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isbitaalkan waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxa la soo gaarsiiyay 3 ka mid ah dadkii dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi oo 2 ka mid ah rag ay yihiin halka kalena mid ay tahay dumar gabadha dumarka ah halkan taala oo ah gabar aad u da'yar ayaa labadii walaal ee la dhalatay waxa ay ku dhinteen qaraxaasi iyadoo sidoo kalena ay dhaawac ku soo gaareen dad kale oo ehelkeedaha sidoo kale waxa halkan ku jira laba wiil oo dhalinyaro ah isla markaana beerilay ah oo murqmaalata ah iyaguna dhaawac ayaa ka soo gaaray qaraxaasi miinadan ah mid ka mid ah labadaas wiil lugta ayaa laga gooyay maadaama la sheegay in lugta ay dhimatay isla markaana ay wax aan laga qaban karin ugu dambeynna maamulka isbitaalka iyo dhaqaatiirta ay u amray in la gooyo ay haldana la sheegay in dhaawaciisu uu fudud yahay maadaama waxa ugu daran ee heystay ay ahayd lugtaas oo dhaawac halis ku soo gaaray isla markaana ugu dambeyn la jaray isbitaalka Madiina waxaa dadkaasi dhaawacyada ku soo booqday wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna hoggaamiyaha xisbiga tir la taliya sarana oo ah madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya mudane Cabdiciise Xasan Maxamed Lafta Garen injineer Saalax Sheekh Cabdiraxmaan wuxuuna kormeeray dadka dhaawacyada ay halkan la keenay kormeerkiisa kadib waxa uu sheegay in dadkan ay haleeshay miino kooxda Al-Shabaab ay u dhigeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose isla markaana dad tiro gaaraya 5 qof ay ku dhinteen miinadaas isla markaana dad ku dhow 10 qofna dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ba uu ka dalbaday in la garab istaago dadkan isla markaana wixii awoodaan loo soo gacan geliyo maanta waxaan soo booqday isbitaalka weyn ee Madiina oo ay ku jiraan dad beerilay ah kusoo dhaawacmay miino ku qoraxday Doonka waxaan mahad u celinayaa dhakhaatiirta isbitaalka kalkaaliyaasha nabad sugidda in allaale intiiba oo kaalma ka geysatay dadkaas taakuleeyay oo shacabka soomaaliyeed ah oo kusoo dhaawacmay miinadaas isbitaalka Madiina wuxuu leeyahay ammaan gooni ah dadkaas waxay ku daaweeyeen laqla-aan habeenii maalin usoo jeedaan way taakuleeyaan mahad gaar ah ayaan usoo jeedinayaa runtii waxaan arkay waxay ahayd 20 qof dad waxay ahaayeen kuwa dhaawacay soo gaaray kuwa dhintay iyo kuwa dhaawac khafiif soo gaaray ahaayeen mahadna waan u jeedinayaa isbitaalka dowladdana waxaan ka codsanayaa in deegaankaas oo beerileyda khaasatan Shabeellaha Hoose in loo diro dad khubara ah fiiriya miinooyinka meeshay ku jiraan si loo badbaadiyo shacabka oo beerileyda ah ayagoo beeraha u socda miino ku qoraysa yaan ka codsanayaa dowladda shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay istaakuleen dhexdooda isgarqabtaan aniga waxaa dhinaca ay taagan dad oo dhalinyaro ishilqaamay oo arrimahan qeyb weyn ka geysanayo ay dhexdooda iskaalmeynayo dhalinyaradana mahad gooni ah ayaan u celinayaa insha allah waxaan rajaynayaa khayr waxaan u rajaynayaa caafimaad dadka ku dhaawacmay miinadaas oo isbitaalka ku jiro iyo isbitaalkana shaqaalihiisna waxa ay ugu baryayaa inuu siiyo niyadooda uu yeelo khayr badan ilaahay siiyo wabilahi tawfiiq 5 dhimasho waay 10 dhaawac waay taas sida awada loo baahan yahay wacyigelin inay dowladda u sameyso shacabka beeraleyda ah ay ka wacyigelinayso miinooyinka ay adigu dhigay inay ka wacyigelinayso iyo dadkana in la baro wacyigelin lagu sameeyo dhibaatooyinka dhacayaan waayo dad beerley ah u socda beerahoodii oo miin ku qarayso taasna waa mushkilo Al-Shabaab ayaa mararka qaar waxa ay miinooyin ku aastaa deegaanka ka tirsan gobollada dalka waxaana miinooyinkaasi ula gol leedahay qaabkii sida tooska ay ugu baritaagi lahayd ciidamada dowladda ee wadooyinka Muqdisho soo galay iyo kuwa ka baxa isugu guusha iyo sida ay ugu baritaagi lahayd mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ana Soomaali Shabeellaha TV bartamaha isbitaalka Madiina Muqdisho abka dahab balas
ولوگو سمیه هب کیوگو عصر سنا. وحد هد هال ملکو ده هلی کرتا. دمان دگیده دهبشیل گروپ. ادیگو استعمال ایا. اپلیکیشن کد ده بلاس و دگیه دهراد لوگو سوکردی. کو بیحی کو ایبس کو کایتسو. ده بلاس. هب کوگو عصر سنا. ایت کو معمولا کرتا لعکت هذا.